السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسو دوالا نادا بلوك و يوتيوب كيغا نوفيغا ان اشار ماتو حانجي على سينة دينا دو داغو بلوك كالي او سمي اي مولوش مول كامي داغ اي انك سمي اي ديو غانا دينا جي على دي توسي سعودمي شكال حاركي مركا وحان لها ديو غانا ديو لغا تيكر ماهان ان اسحاب تقارسي اي انس لها مركا وحان السعودة ملي رادا ان اكشو لاكا باسو غاني اي مولكو حالي رادا فنزي ميغا مول shopping center meel aad u weyn oo qurux badan view waa ka daawan kartin xagaas uu yahay aad u fiiriya waa kaasa een waa idan la soo wadaagay qayb kasta oo maaratay meesha ka saar qayb ku saabsan quruxdeeda meelaha building ka meeshan bridge ka waxa loo talagalay duul inay hoos marto ayaa loo talagalay duunta maanta mashaqeynayeen I don't know already meen ku maqneed ma garanay laakiin een doono hoos marto meeshan ee building soo qurux badan yahay enjoy ya akhi shaqa ee ka dhaxgalnay actually mesh waxa imaanta xisyaal badan oo do Soomaali aad ugu yarayeen laakiin inta badan aan arkay waa carabta inta badan aan arkay oo mesh joogan caraba joogtay oo dalxiisay een dadka kala jareemta kala joogan Soomaali way joogtay laakiin suuban badan maybe aniga waqti kala waqti qaldan tagnay waqtiga saxna hadda tag lahayn maybe na arkay lehna macquula een adiga galabnimay ahayd waqtiga mesh ku aadnay aan tagnay marka wayna ka hadlay insha Allah aan akhri tan kale aniga waxaan gooni ugu helay nalalkan si aan caadi ahna ugu helay waa iska daawanay maatran waa ku soo noqonaa marka soo firsan uun waa ka helay dadka meesha sawiraan lagu gagalay dad badan de wadareen ka taqli sadar ma ku su'aal kadan waa aragti dadka soo joogan wali way yar tahay lagu dhaysan dad badan ma joogan ayaa lagu dhawaa ani horo ma iman jirin waa maalintii ugu horeysa aan tago meeshan biya ka daadanaysan aad u qurux badan tahay sawiraan lagu galay dad badan aya ku gagalay maaragtay waa ka hadal ku soo dhisay mujeedid nalalkan way iga gadnaan ugu dhasi toos ay iga gadnaayeen okay marka hadan waxa isku dayna ugu gudbanka maqaayooyinka ama meesha lagu nasto cunada lagu cuno ayaan isku dayna ugu gudbo xagaan waa dharkii iyo ay u badnaayeen marka dhinaca cuntada iyo aan idin geeyo insha Allah billahi kareem dar hadda doonaysiin ayu nooc ay xagaan yaalo kulli soo gata sales waa laga dooyaa sales almiraan ku yaalan and anyway dhinaca kalaan u barnaa waxaana waa imaan muqaayadooyinka xagga ma barxadaan wax meeshan ku jira waa muqaayadooyinka banyan muqaayadooyinka duwan waay een hadhiin KFC McDonald's any baga wax kasta de company ka soo dhaw cunto iyo meeshan ayaa maaragtay ay degan yihiin dhamaantooda marka waa kaas ay eegta tiidan qanciso KFC waa taas oo soo dhaweynaya een ayu noo tik kasta adoonaysa cuntada ku cunaysid meeshaana lagu cunaa barxada cuntadu waa barxada wax kale ma loo sameynin cunto bis
loo sameeyo in lagu fiidfiidsado. Marka waxyaalka lagu gado way jiraan, laakiin inta u badan lagu gada aan arkay waa cunnada. Cuntada unbaa lagu gadaa badanaantaan si fiican marka indhiyay oo natiis garay inay cuntada lagu gado una ila noqotay. Waa meel muqaayada ah meeshan dhammaanteeda. Marka haddaad cunto u badantada koonahana ka soo cunaysaa markaad joogto moolka, waa kana muyudin kambaniyaasha kala dhaata. Marka way ka dadka lamaanayaashana meesha kama maqlo meeshooda, waa kaasaa. Haddaad lamaana tihiin, xaggaasa tigis, xaggaasa soo sabrisiin. Dhac, enjoy! Okay, akhyaarta xaggaasan kusoo gabagabeynaya insha allah biidhnillahi kariim. Waa iga haysteen umarina videoga meesha aada u weyn. Video yar laguma soo koobi karo, laakiin waa meel aada u ballaaran oo qurux badan. Ayu nooc kaylis xaggan waa dibadda usoo baxay banaanka, waa sii galbanaynaa. Almost time waaye, habeen inagu noqotay. Marka maasalaam insha allah biidhnillahi kariim. Waxaa noo ballan ah next vlog iyo maaragtay mool kale ama meel kale oo qurux badan insha allah biidhnillahi kariim. Haddaan aado waa idin soo abdaad garaynayaa. Inta ka horreysa waxaa idin leeyahay fii amaanillaah. Assalaamu calaykum.